aan hadduu wax ka taraysan waa ku dhex fidhi markii dambana ka cararay fartoona wakii hotel casuura fidhiyay inta dagaalku bilaabmay markii dambana xabadu dhacayna wakii muxuu garaadada iyo gudda saddex xudunka isku dhiibay isagoo magana anagu waa anagaas nadiifinay saaqna waanu sunaqana oo istiri jirin haddana waanu iskaranayna waxa weeye muxuu ahaa buur kumaal mooye saaq waxa weeye muxuu ahaa shaqo kale saaq in la iska celiyo xabadu la dhaca mooye ehelnimo kale iyo muxuu ahaa iyo wax kale male buur kumaalka yaqaan soomaalida qaarna walaalnimada taqaana qaarna buur kumaalka ee garaacida marka iyaga waanu sunaqanaayo dhowrkii صدق السلام مر بجمعها يجوا حسان وهذا اللي وحوي محوها قعدت هذا وهو حسان مركب حاله لو وحن روينا لو يشوك هلا يشوك كذا حوي محوها لو إنه كهله ماشى وقوي قلب هرجيسة من كهارة وحلي هذا إنه إنه نقدم بنا سلام يسوع على كروي الله إنه إنه وشكت إنه قرتي ذكر شرو إنه وشكت محوها إنه وزير كيف رمش كي هاي الله إنه وحوي محوها dewa rafadki rafinaysay waxyaabaha dadka deegaanka iyo dhagta aan u fiicnayn ee markaas ka hadlaan dhowr jir hadleen looma jawaabin sabab wax hadalkooda in loo jawaabana macna badan sameyn mahay laakiin marka ay muxuu aha aad hadalkooda u bato waxa weeye waa waxba la oranaya indhaha dhanka leh hadaan in constituency-gan waligaa arkay deegaankan ma asaanood waligaa toddoba casho mu hooyeen barigoona burburo ku koray halkaas waxa laga dareen muxuu aha waxay golaha gurta ugu magac dareen halkan mana yaqaano shaqana kuma leh muxuu aha mana matalo maalin hore uu hadlo wuxuu yiri muxuu ahaa haddaan farto la dooran waa iskaga tegeynaa waa kano waxa weeye muxuu ahaa in dhaa awalba berigii hore halka lagu dagaalamay SNMT dowladda maxaa saa barnaa berberuug joog markii dambe halkaas uu gurtay ka galay waxa uu waligaa isagu wala joog guri muxuu ahaa jijigeeda saxan muusay muxuu ahaa mar shaqo ama fashil aan lahayn muxuu ahaa malin kan soo sii cid mas'uul ka ahna muxuu ahaa ma ayaanta wax hadlayna waxa weeye walaalka baa u jawaabay ilcas wariin dhaburo walaalayeen isku abeeyeen marka inuu cid wax taray cid keenay iska daa waxa weey walaalkii baa jawaabiyo aan la fakarayn marka waxa weey dadkan aad mooday saaqan saac hore ay ugu sheekeyaan in dhaa dhowr jir dad ku yiraahdeen in haa dagaal ku dhacay rindhay waxaanad ku hadlaysaa wax weyn maahay wixii qodob aad teeday saaq waa caruuro saac hore lagu sheekeyaa marka wax arkay ayaan golaha gurtay ka hadlay isagoo la ciidamada muxuu ahaa tukarq jooga hadda muddo laba bilood ka hor mushaharkooda waxa ka hadlay hadda ciidankan goob jacayd toddoba bilood ama lix bilood ee barka fadhiya marka sometimes marka dad ku yiraahdo walaal waxa uu jiraa qodobada saaq qaabteeday saaruurta lagu sheekeeyo waa caruur marka waxa leenahay indho halkan mana matashid muxuu ahaa shugul kuma lihid fakankiya muxuu ahaa meelihii aad ku qeyli jirtay aad ku kortay ka sheeke dadka shahaadada halkan wadankooda u shahooday iyo dhiiggoodana waxa way kaambay kuma gali kartid salamaan yuusuf cali kooraha soo haray isaguna hadlayo fartoni waxa ka hadlayay waxa weeye muxuu ahaa walaasadu soo yeesna sunnada baan siyaasadda ku jiray waxba salamaan labaysna sunnada siyaasadda kuma jirin siyaasaddana wuu ku saaqiday CV-giisana waxa weeye markii hore wasiirka laga dhigay waxa weeye muxuu ahaa meesha waxa weeye xaalad caafimaad baa loo geeyey ururada baa laga qaaday xaalad caafimaad baa loo geeyey markii dambe cabdiraxmaan ducaale la yahay muxuu ahaa xigaa loo geeyey yiri muxuu ayadoo garaas salabaan la rabo inuu Soomaaliland yimaado ninkana garaas salabaan family-na muxuu ahaa wasiir ka dhig isagoo waxba garanayn ba xanaanada xoolaha la geeyey muddo yaroo gaabana muxuu ahaa wuu joogay garaas salabaanna muxuu ahaa Soomaaliland uu tegi waayey marka ninka siyaabaha noocaas muxuu ahaa ku yimid iska ahayd waxa weeye buriga uu sheegayna waxa weeye isagu xaajo qaadba muxuu ahaa ee mu ahayn qolayaasheen in muxuu ahaa yimaada oo saameyn leh muu ahayn salabaan markuu halkan joogay uu ka carara waa kii ka cararay maxaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Xamdi maalintii horsay dagaal ku dhacay guriga ugu horreeyay ee muxuu ahaa xabada ku dhacday hooyadii baa deganayd guriga ugu horreeyay laascaad xabada markay qaraxday muxuu ahaa 6 muxuu ahaa February sanadkan aan ku jirin xabada horsay dhacday salabaan isoo cala koray guriga hooyadii deganayd bay muxuu ahaa bay ku dhacday oo halka ex control muxuu ahaa ku yaala oo guriga la garanayo marka waxa weey salabaan dii waxa weey family-giisa iyo muxuu ahaa cid ka soo jeeday hooyadii soo maxay halkii Madrid baa ku dhintay waxa weey muxuu ahaa waa ninka shirkiisa ka ganacsanaya maalintii Hargeysa aaday oo halka goob jacada ka cararay Salamaan saddex wiil oo jifidiisa ah iyo darawal jifidiisa ba gaariga wado saddexdi wax Hargeysa ka digeen gaariga wiil cid galaaba uu kaxiyay iyo isaga qula saarna dad iyo matalaad iyo inuu cid waxu sheego saas muxuu ahaa kiya laascaan wax ka taraysa waa wakii dhex fidhiyay markii dambana ka cararay fartoona wakii hotel casuura fidhiyay inta dagaalku bilaabmay markii dambana xabadu dhacayna wakii muxuu ahaa garaadada iyo gudda saddex xudunka isku dhiibay isagoo magana waxa xagga dambe laga wareejiyay waxaan u sanayaa beeshin baan ahay ingiriiska baan aadayaa welfare-kayga baan doonayaa xaal iyo bolojis baan bixiyay waxa halka laga dusiyay ingiriisku aado deedna waxa la arkay maxaa isagoo Hargeysa jooga maalinba nin baa furatan isagoo hanba ma laho beriga hore cabsaaq qalfu wasiirka iska caasilay muxuu ahaa hawlaha guudna ina xaashi baa ka keenay halka oo cabsaaq baa iscaasilay kaale cabsaaq waan xumeynayna haddeena marka cabsaaq muxuu ahaa ka tagay marka isagu waligii madumaal hunbu muxuu ahaa waa nin muxuu iska noocaas halkana bridge-na ma aha haddu wax taray furatoona waa kii casuura joogay ee fadhiyay ilaa ma xabadan qarxin buu joogay markii qaraxdana waa kii ismada gudda saxdanka isu dhiibay iyo waa dhaarnaya inaan ingiriiska aaday misaal waradaga waxba dhaarin wada weyn ej
halkaas laga saaray uu wariyay markii dambe waxa uu dhaaf waxa ka dirso noqday fartuna halka waxba ku kordhin maayo Soomaad garan goladan samaroon waxa uu leena war isaa qirsaa carurteedu ugu ciyaaraye 200 cod baad haysataan anagu registration ma aanan gelin Soomaaliland waa dagaalnay Soomaaliland wuxuu aha xabad mooyeen nabad isugu yimaanayna wuxuu aha ma jirto waxa weeye wuxuu aha hadaan dalka xoreeyna gidaar baan ku dhisanay xudaha ay ka daan doono si jarmalka muxuu aha loo ka muxuu aha loo xiyi marka waxa uu leena war maanta in faratoon oo 90 jira oo qofku waligaa yaqaan oranaya kuma tahay markuu tago aan garan karin inay ugu yiraahdo muxuu aha leen daba wada waa xisho darre waxa weeye muxuu aha baashan SNMTC in ugu duwin waxa weeydina waxa leena maxaa qodina samaroon meesha muxuu aha ka kaca oo yaan waxa leeydi qul saaq soo kuwan golayaasha xukuumadda madaxweynayaasha wadaa wasiirada wadaa maxay idinku muxuu ama meega u shaqeysa qodob samaroon waxa leh Soomaali maanta wax eebaysan idinka jiray anagu waa nagaas nadiifinay saaqna waan isnaqanay oo istiri jirin haddana waan iskaranayna waxa weeye muxuu aha buul kumaal mooyee saaq waxa weeye muxuu aha shaqo kale saaq in iska celi xabad la dhac mooyee ehelnimo kale iyo muxuu aha iyo wax kale ma leh burkumaalka yaqaan Soomaalida qaar walaalnimada ay taqaana qaarna burkumaalka ay garaacid ka iyaga waan isnaqaanayo dhowrkii sadexdii sano marba gacmahayaga wuxuu xisaano haddana waxa weeye muxuu aha gacantayda oo wuxuu xisaa marka waxaan leeyahay labada arin helayay in aan cali koray farto waxa weeye muxuu aha in cali koray farto yaro in cali koray muxuu aha indheendo midna waxa weeye halka saameyn kuma leh Salamanka bridge ka sheegaya maxa bridge ka madambuur uu ka sheegay bridge ka dambuur uu mar jiraa yalla saaxad ku sheekeen maayo waxa leeyahay labada arin ee midna indheendo lagu sheegmada Salaman fucking ka hargeysa iyo dambuur uu ka sheekay laakiin dadkan iyo deegaankana ka sheekeynin Soomaaliland waxa kuma biirinaysa ubaantana xukuma birin karta dad jirkooda ka ganacsatay tiro ehelkoodii walaaladoodii ehelkoodii jifyoodii la xasuuqayo waxa ahaa rantiyo kraas baa urta maxaa laga kareystaa waxa ahaa baa la idin kareystaa qadar wax la idin jawaabo ma tiid laakiin marka shahaadadii iyo dadka dhintay deegaanka soo qaadan daleedga ama simay wali waxa ahaa walidin ee jawaabaya Salaam Yusuf cal koore waa ninkii isku sharaxay golaha wakiilada ee SNM waxa weeye maalintii baasha ka helay golaha wuxuu kaga hadlay wadi kaarkii aqliyadiis waa wadiga arkay kala wuxuu kaga hadlay wakiilaha waa tashanaynaayo beelo dhubaanta kamid ehelo gudoomiyaha ninka ka helay waa ka caayay wuxuu ka hadlay arkiisa oo dhubaanta kale guray Salaam aqliyadiis waa nooca wakiilaha waa tashanaynaayo ana dadka ugu deegaan badan waxa shubay isaga dhubaanta kale guraya waxa wuxuu ahaa Soomaaliland wuxuu waxyaabaha dadka ka shaqaysay in dadka la isku dira isaga maxaa muusiga iyo laxanka garaacay wakiilaha waa tashanaynaayo Soomaaliland waa ka tashanay markuu isagu waxa waayay sama waxa la maanta barnaamijka weeyo hintaadii qeyladaadii Soomaaliland waa ka tashanayna waadiga marba telefoonada soo diray ilaha reer hebel Soomaaliland naga kaxay oo telefoonadaadii maxay fadhiisay cadeemaha igla hayo maanta waxa wasiirka yar baad ku joogta shalay markii daahir yaala maxaa wasiirka qaadayna waadiga u tahriibay meesha la yada muxuu aha inta wafti lagu dhaxday baarlamaanka waadiga talyaaniga ka gudbay tahriibay Norway tii waadiga 5 sano Norway aan passport lahayn soo noqday oo soo wixii markii wasiirka laga qaadayna waa tahriibta haddana wallahi muusa haduu ka qaado qof ugu horeeya ee muxuu aha ee hargeysa ka tagaan joogay baata sodonkaasna waxa weeye muxuu aha waliga Soomaaliland shaqo aan Soomaaliland ahayn muxuu aha maad qaban waxa dalka ka dhigtay taariikhdaada iyo inta saasada ku jirtay waxa weeye ninka qura ee dhulbaanta ee siyaasad galay maxaa saasada ku saaqday ee maanta waxa laalay wax lagu xasuusto muxuu aha xumaan iyo dulinimo iyo muxuu aha iyo dacawranimo waxa laalay wax lagu xasuusta ma jirto maalin yarba dun maad gelin waxa laalay wax lagu xasuusto dadka inaad kala gurto oo muxuu aha jirka ka ganacsatay mooyo waxa laalay wax lagu xasuustaa ma jirto kalabadaan inay indhayndhay waxa uu leeyahay muxuu aha iyo Salaam dadka muxuu aha horimanina qajila dadka horimanina haa way halkana ciidamadaadi ila talix ila ku qarmaysna Soomaaliland wuxuu barigi hore halka ila talix oo ku dagaalka geesiyada hoggaaminaya darawaladaadi istaafiyadii baa kaaga digay horyaad Salaam oo haysta maanta gaariga wiil ciidada galaba kooda ku darawal yaad haysta caruurtaada fariisanka muxuu aha soo dirta qoriya wax ka yimid Salaam faraton arintu saa soo dirtay yana fariisanka bil caruurihiiniba halganka fariisanka ku bixiya oo lacagaha ugu badan soo dira Salaam iyo maxaa ninka leeyahay muxuu aha iyo faraton markaas aad dirsan saaq dad beero shaqtaar oo taa cidbaaru metelna cidbaaru muxuu aha keenina hadar waxa weeye muxuu aha dadkana ka xishooda jirkiina ha ka ganacsaninima waa weyn baatin Ilaahay baari saaqada bixiya Ilaahay baanu nidi bariyanaa waxa qaar kood waa bagawdeen waxa cuntaanba waa xaruur iyo boorash hadda furto waxa u baahan yahay waruur iyo boorash meel walba uu keenaya anaga halka hadu halka yimaado garatin qof meerada waliga waruur iyo boorash ka xurinta daadis waa hadhay muxuu aha halkana laga saaray muxuu aha gabdhaha qalasiyada baa u karnay waruurka iyo boorashka la wax kale muxuu aha age uu gaaray muxuu wax kale muxuu aha u baahan yahay ma jirto Soomaadiga marka Ilaahay irsaaqad khayr qabto ta ka fiican isaaqaan idin weydiinina jirkiinana inay ka garacsan waa taa u dhaqataan
baan muxuu ahaa la ka xishool dadkana tifiyada iyo waxaan ka hadlaysa saaquna wiil yaqaana halkan deegaankana joogtaana walidi yaqaana waligii muxuu ahaa walidi socotay saaq waxa Allah waxaad ku biirisay waxa ma jirto qabada 2007 ina ku keenay mid lahayn oo labadina mid ingiriis ku taariibay midna muxuu ahaa Norway haddeerna waxba kuma biirin kartaa marka adeer bridge baan u nahay riwaayadahana muxuu ahaa kaarka horaa loo xaqday waxa weeye muxuu adeer waxa weeye muxuu ahaa ha ku habsaamina dad iyo deegaanka wakiil ka mid tihiin niman dambiilayaal baatiin waan toobo dalga aqbaleen waliba anigu dadka reesi waxaan ku xusan lahaa in labadaa nin saddexdaa nin go'aan laga soo saaro inaan weligoodba toobo dalga aqbaleen xitaa hadday muxuu yiraahdaan muxuu ahaa waa soo gelinayo muxuu ahaa waa ka tagna xalka inaan saddexdaa midna toobada muxuu ahaa iyo cidii kale raacinayo inaan toobada muxuu ahaa laga aqbalin dhammaan shacabana reesi siina muxuu meel joogaanba muxuu ahaa waa bogaadinaya dagaalkii u dambeeyay muxuu ahaa 17kii Julaayo waa ciidamada guulbay soo hooyeen dhammaan ciidamada cadawgu meelahay weerar ka soo qaadeen oo dhan muxuu ahaa waa laga wada qabsaday dhimashay khasaare badan muxuu waa la gaarsiiyay dagaalkaana inaa bixi baa islaa qoladan garxis haystaan waxa saaqo doonayay isla yaa ku mideeyo dagaalada waxa muxuu ahaa ku jeedi waa muxuu waxyaabo aan anagu ognahay insha Allah wadankan waxa weey 100% waa la xoreynaya ciidamada xaq u dirirka ee buuraha saaran 7 bilood ee qaarna naftooda muxuu inta shiiday ciidamadaan ilaahay jannada ha geeyo inta dhaawacantana Allah ha caafiyo inta buuraha iyo dhufisada 7 bilood ku jirtana muxuu ahaa waxa ilaahay weydiinayna muxuu inaan dhamaanta wada guursano jamaahiirta muxuu ayagana muxuu waa bogaadinaya waxda caafimaadka iyagana aan la soo koobi karin muxuu shaqadii qabteen iyo warbaahinta waa bogaadinaya dhawaan habeen haweenka SSC arintan iyo dhalinyarada arintan laf dhabar baysi ahna waa bogaadinaya qurba joogta muxuu ayagana waa bogaadinaya dhamaan qurba joogta reer Ismeer joogam gaar ahaan qurba joogta reer North America aan dadka ku jirin muxuu ayagana si gaar ah muxuu bogaadinaya assalaamu alaykum.